munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda SIU xarunteeda magaalada Muqdisho ayaa ahayd mid lagu taageerayay waxqabadka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Goobta ay ka dhacaysay munaasabadda waxaa ku sugnaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiinta jaamacadda SIU, siyaasiyiin xilal hore uga soo qabtay dalka, waxgarad iyo xubno ka socda ururada bulshada rayidka. Ugu horreyn ayaa waxaa madasha khudbad ka jeediyay guddoomiyaha jaamacadda SIU, Professor Yaxye Cali Ibraahim. Uu xil qaran uu ka qabto dalka Soomaaliya waa ku faanaynaa. Bacdallaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadooda u sugnaatay, mas-uuliyiinta maanta halkaan timid ooga mahadcelinaynaa inay nagala soo qayb galaan. Tahniyaddaas ballaaran oon walaalkayn aan u direyno. Dhaqan Soomaaliyeed waxaa sida caadiga ahayd in markii nala fiiriyo aan badanaa ka hadalno waxyaabaha isqaqabsiga ah, is-eedeyn, is-daliilis iyo waxyaaba lamid ah. Waxaa jirta qiso aan xasuustay markaan runtii ardadu ay qabanqaabinayeen taageerista walaalkayn Cali, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Arrintaas waxay ahayd yacni faraqa annaga taageerista maanta aan u fidinayno guddoomiyaha waxa uu qabtay lagu taageerayo mas-uuliyaddiisii inuu ka soo baxay waa kaliya wax kale maaha. Siyaasiga Salaad Cali Jeele oo xilal kala duwan ka soo qabtay dalka ayaa munaasabadda ka sheegay in guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe markii loo magacaabo kadib uu waxqabad badan la yimaaday. Cali guudigaaga waxaan hubaa oo aan qof kana weydiiyey anaa dhihi kara wuxuu idinka hadlaya dhibaatada u keena anaa damiinka dhaqanka. Marka waa alayga sharafta leh oo karaamada leh ee ogowna 18 goobood dalku ka kooban yahay. Ninkii hal goro xalliya ogow waa soo dhaweeyey. Shabshabaha waxaa la yidhaha dheer haddii dheer laga dhowo waa inay soo dhaweeyto. Ciyaartan caadiga ah oo ciyaarayo qofaa qasa. Markuu qasaayo joog haddii la yidhi aan laga dhicin iidiyo meelaha ku dheela. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo munaasabadda ka hadla ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay in shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka gobolka ay kala shaqeeyaan horumarinta adeegyada muhiimka u ah gobolka. Oo maxaa la yidhaahdaa muujisay ardadii ayaga ka tirsanaa horumarka ay gaareen inay la garab istaagaan oo ay tusiyaan ardada kale oo maanta jaamacadda dhiganaysa inaysan keligood ahayn oo ay jaamacaddu garab taagan tahay. Aad baa u mahadcelinaya dadaal dheeraadka ay sameeyaan. Waxaan rabaa sidoo kaleeto walaalkay guddoomiyaha gobolka Cali Guudaawo waddada u falay inay noqoto waddo wanaagsan oo qofku soo mas-uuliyad looga baahan yahay. Waxay yidhaahdaan waxaan ka maqli jiray gobollada waa guri uu yidhaahda abaal intii kale waa loo gudaa. Waxa weeye haddii uu shaqadii isaga loo xasaaray uu dadaal dheeraada sameeyey oo u muujiyey leadership loo muujiyey shacabkuna ku qanceen ummaduna ay ku qanacday waxaan rajaynaynaa inay noqoto waddo wanaagsan oo kuwii ka dambeeyana ay qaadaan ummaduna ay ugu abaalgudo wanaagga uu sameeyey maanta intuu sameeyey. Aan Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.